wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb gashay munaasabad culus oo lagu shaacinayay dugsiga Jamaal Cabdi Naasir oo kamid ahaa dugsiyadii ay gacanta taageero ee dhanka waxbarashada sii jirtay wasaaradda waxbarashada ee Masar oo dib ugu soo celisay taageeradii iyo joodigii waxbarasho ee gelin jirtay dugsigani oo lagu qabtay bogcad ballaaran oo ku taala dugsigaasi waxaana sidoo kale munaasabadani ku lamaanaa ammaan iyo mahadnaq ballaaran oo loo soo jeediyay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ay hogaamiso Samsam Cabdi Aadan oo dadaal dheer u gashay sidii ay dugsigani dib ugu celin lahayd gacanta wasaaradda waxbarashada ee Masar maamulaha dugsigani Jamaal Cabdi Naasir Ali Ducaale Aadan ayaa ka sheekeeyay maraaxilkii kala duwan ee dugsigani taariikhdiisa iyo sida uu ugu faraxsan yahay dib u soo cusboonaysiinta xiriirka waxbarasho ee dugsigani ku abtirsado waxaana uu ammaan iyo bogaadinba ku taageeray cid kasta oo ka shaqeysay barnaamijkan dhammaanba wafdigii ka qayb galay baahida madaxa daraasiga ee jamhuuriyadda Masar Carabiya yahay oo dawladoodu u maqan tahay baan ogaanay sidaa darteed maxad baanu celinaynaa dawladda waashka toogaynay waanu dawladda Masarida waashka toogaynay waanu doonaynay in lagu celiyo dugsiga Jamaal Cabdi Naasir siduu ahaan jiray mustaqbalka dambe inuu dugsigu sidiisa ku noqdo xubno iyaguna ku hadlayay afafka waalidiinta macallimiinta iyo ardayda dhigatay iyo kuwii ka baxay ee maxadkani Jamaal Cabdi Naasir ayaa si kaliya laaba u muujiyay dareenkooda saankii aan diray markii aan sugay ee waayo badan soomay siyaabaha jira marunba ii sabaan noqonay ana saatir baan ka baryayaa suu ka dhigi doono marka maanta waxaanu haynaa waxa maanta noo farxada anagoo ardayda Jamaal Cabdi Naasir taariikhda Soomaaliland dib u soo noqday gaar ahaan Jamaal Cabdi Naasir oo noqon doona wixii sanadkan ka dambeeya waxay la wareegtay wasaaradda waxbarashada ee Masar sarkaal sare oo ku hadlayay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa isna tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland iyo gobolkuba ay hiliyahooba la garab taagan yihiin ardayda reer Soomaaliland Ciise bin Sayid oo ku hadlayay afafka macallimiinta cusub ee Masarida ah ee wax ka dhigi doonta maxadkani ayaa tilmaamay sida ugu faraxsan yihiin imaantika maxadkani waxaana ay ballan qaadeen inay dadaal iyo juhdiba gelin doonaan ardayda reer Soomaaliland gaar ahaan maxadkani Jamaal Cabdi Naasir وعبد الساق فارع عبد الله TV qaranka Soomaaliland Burco